رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي قير رأي كهل الدواتة عابوا كورونا فيروس يعذر هذا كذا شيء اللي يقع كوفيد 19 سامنت أدلك أن كوي لانكره يسيز الله قاش من كره أورن رئيس وزراء وحش أن عذر كان قارك من الدلك عالم كأوهر برسن دقاله أقانتا تكنولوجيا يأدي جد بالشدة وعفمات كأوهر رأيه صوت أسيز أوفا فن أتا إن يرسن حجم عذر كي يدك سيمها أو كوفيد كره رئيس وزراء يا شركة ده إسقاسين تقص إن وقت وبدن سيان وعيقلن سيدو كلام ganacsatada ugu baaqay inaan la kornisay raashinka daruuriga ah wasaaradda maaliyadana wuxuu faray in ganacsatada laga qafifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkaana socda bulshadana wuxuu ku codsaday inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago qatarta ballaaran ee covid 19 rais wasaaraha ayaa tacsi u diray dhammaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka gooriyay Allah u naxariistay rais wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadda oo cudurkan ugu geeriyo dalka Ingiriiska waxa sidoo kale uu tacsi u diray qoysaska iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo kuwa kale. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim sida aad kulligiin la socotaan dhamaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jira caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idin la hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884 kun oo qof. Usbuucii ugu dambeeyay waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba waana ay sii kordhaysaa maalin walba waxaa u dhintay in ka badan 44 kun oo qof waxaa la ildaran oo la jiifa 33 kun oo qof oo weliba garaab u ah in badan oo ka mid ah bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan aqoon ahaan tiknoolajiy ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo in badan oo dalalkaasi ah waa yareysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan waxay leeyihiin cimilo kala duwan waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan sidaas ay tahay fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee covid 19 ma kala soocin dadyowgaas dalalkaas iyo qaaradahaas waxa uu isku sii u dilay dad hodan ah iyo kuwa dirqi ku hela qutuliyoonkooda waxa uu isku sii ugu dhacay dad caan ah iyo kuwa la yaqaan iyo kuwa aan la garanaynin waxa uu isku sii ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwa 20 jir ah waxa uu isku sii ugu dhacay kuwa horey u qabay xanuuno kale iyo kuwa caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale walaalayaal maadaama cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo geeska Afrika waxaa muhiim ah inaan xoojino foojignaanteenna waa inaan aqbalnaa inaan ku jirna xaaladan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay sidaas daraaddeed waa inaan muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guuleysan karo lagana guuleysan doono haddii Ilaahay yiraahdo kasoo awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortaga guusha ama fashilka dadaalka ka hortaga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka umadeed iyo sida ay u dhageystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka si looga hortago cudurkan kuma filno dowladda federaalka keligeed kuma filno dowlad goboleedyada keligood kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood waxaan u baahannahay garabkiina dhegihiina qalbigiina xooggiina iyo waa tan ugu muhiimsana dareenkiina oo buuxa sidaan horey u sheegay waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona
duulimaadyo dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan waxa ilaa amar dambe si xirnaan doona iskuulada dugsiyada quraanka iyo jaamacadaha waxa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka sababtoo ah cudurkan waxa lagu kala qaadaa isu dhawaashaha iyo istaabashada waxa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo lagu cibaadeysto guryaha qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa walaalayaal aan si wada jir ah uga shaqeyno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan waa inaan samaynaa diyaar garowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay waqtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan ganacsatada soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamka sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan walaalayaal dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay dilaa yahay ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani qaadannana talooyinka hay-adaha caafimaadka adigoo mahadsan kulligiin fadlan ilaaliya dalkiinna iyo dadkiinna oo ka bilaaba naftiinna waa mahadsantihiin xasan cali qeyre ayaa cadeeyey in muhiimaddu tahay in la xoojiyo foojignaanta maadaama cudurkan uu si xoogan ugu soo badanayo geeska afrika oo ay soomaaliya ku jirto muuse maxamuud jiisow star tv muqdisho